sheikha uu muuqaalkiisu idiin muuqdo eelgarbaha la hayo da-duna ka muuqato ayaa geeriyooday xalay oo maanta la aasay gurigiisii rasmigaa loo hoyay sidee buu u dhintay sheekhaani muxuusa ahaa ugu fadhiyay ummadda soomaaliyee ilaahay naxariistii jannaha siiyo marka hore sheekhaani waxaa lagu magacaabaa sheikhaani sheekh cusmaan sheekh cumar sheekh daawuud culusow wuxuu ahaa sheekhaani mid ka mida buuraha cilmiga una ahaan doona ummadda soomaaliye wuxuu ahaa mid cilmigiisa iyo karaamadiisa iyo barakadiisa iyo khayrkiisa ay kutubtiisu ka dhex muuqdaan ey cilmigiisu ka muuqado ey ardadiisu ka muuqato ee bulshada soomaaliyeed dhexdeeday aka muuqdaan ilaahay wuxuu fahansiiyey diinta khayr qofku ilaahay la doono diintu fahansiiyaa kutub badan buu qoray oo ku saabsan siirada oo ku saabsan jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ku saabsan fiqiga taariikhda aadaabta iyo meelo kala duwan oo culunta islaamka ah oo luuqado kala duwan loo turjumay xaqibaa ku yimid xalay da-daas ka muuqata ma ahan da mala yacni uu ku qaatay waa da maalintuu dhashay ilaa asalkiisa laga soo bilaababa meeshu ka soo farcmay ay cilmi iyo barakayo khayr ahayd da-daa kumuu qaadan xumaan kumuu qaadan waqti dhumis cilmiga iyo sharciga islaamka ku qaato kala saaridda ummadda taageeridda ummadda caawinta ummadda cilmiyan iyo qacan ahaanba ba ku qaato gurigiisu wuxuu ahaa guri cilmiyeed guri jacaylka rasuulka sala allaahu calayhi wasalam oo dhex yaallo guri masaakiinta laga caawiyeyo ummadda lagu xalliyo mashaakisha iyo mushkiladaha ummadda ayuu ahaa gurigiisu guri la mid a guryaha ma ahay ilaahay naxariistiis janaasiiyo u soo duceeya walaalayaal ilaahayna u barya lacala laga yaabaa adiga maalintaad dhimatid in dad badan ay ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyaane dambidhaaf uweydiiya ilaahay ilaahay meel ka fiican inuu meeshaan uu ku noolaa adduunyada wuuuba tegayaa biidnilaahi in ilaahay geeyo u barya ilaahay subxaanahu wa tacaala oo commintiga ugu duceeya oo qalbiyan ugu duceeya buur cilmiyeed buu ahaa ilaahay a u naxariistaah kutubtiisa markaad aragtid markaad aragtid marka kutubtiisa laga warramayo buurc cilmiyaed buu ahaa xataa carabta dhexdeeda iyo muslimiinta kale caanka ahaa kutubtiisa iyo cilmigiisa sheikhaani waxaad moodaa sidii uu jeclaa in nayiro u dhimo ka'anamaa waxaad mooddaa inuu yidhi ilaahuw sidaas iyo sidaas aan u dhintaa sida asaguu jeclaa oou raalliga ka ahaa oo u tamaninayay inuu u dhintaaad mooddaaba inta janaasada soo xaadirtay iyo wakhtiga ilaahay cimriga u siiyey iyo sida ilaahay cilmiga ugu barakeeyay xataa waxaa la sheegaa isagoo xanuunsan oo irbadu ku jirto kanoolkii ku jiro ayuu cilmiga qorayay oo baray cajiib marnaba ma dhiginba hamiga cilmiga iyo faafintiisaba marka waxaad moodaa siduu jeclaa inuu u dhintay siduu u rabay inuu u dhintay khaatimadu rabay inuu ku dhinto inuu ilaahay u ogolaaday ilaahayna ka aqbalay ayaad moodaaba ilahay haw naxariisto jannadiisana ha ka waraabiya ehelkiisi iyo asxaabtiisi iyo ardaydiisi iyo muslimiinta iyo soomaalia dhammaan ilahay samidiyo iimaanha ka siiyo wuxuu dhashay sida la sheegay kuniyo sagaal boqol afartan iyo labadii yacnii dagaalka labaad ee adduunka intuusan dhammaan saddex sano ka hor ayuu dhashay ilaa yowmina haadaa oo caawo god u hooyanayo cilmiga iyo ummadda hamigeeda ayuu xambaarsanaa rabbigay naxariistii jannaha siiyo sida ay sheegeen dadkii la macaamilay ee culummo iyo caamo leh iyo aqoon-yahan waxay tilmaameen inuu ahaa nin dhexdhexaada oo aan dadka kale xigsan waxay tilmaameen inuu ahaa gurigiisu inuu ahaa qof walba oo imaada in laga caawin jiray oousa cid ka xigin cid kale wuxuu ahaa mid aan u tacasubin firqooyinkan kala duwan iyo kooxahaan kala duwan waayo cilmigiisa fadhiya ayaa amraya in ummaddu ay tahay ummatu maxamed calayhi isalaatu wasalaam waxyaalo kala duwanba haisku khilaafsanaatee faham iyo aragti kala duwanba ha ku kala duwanaatee maxay kusoo ururisaa marka ugu dambaysa إن إتا النبي محمد عليه الصلاة والسلام أو أمد أو خير بني سيق عثمان حدق مقي عيسى يكتر تمي وحوها حدق علم الشريعة الإسلام ك يعني كوع سنتا لبا تدى ترتلاك ينوحا وي قف شخصي نوعا سمركو دينتو حتى كما بد بادو كقار. كغار كومنتي دا غارة ناخرين يرآد وغنحي وحي غار كود ليهين هدى يعابد يع الدونان مركي الله عزو صوفيه dariqada suufiyadu aha raxmat ullaahi calayh yani cilmigiisan barakadiisan khayrkiisan dad baa ku kadsoomayo caabudii doona waxaan isweydiiyey xaggee ayay ku nool yihiin dad muslimiin ah walow juhalaba ha ahaadeen ee caabudaya muslim kale xaggey ku nool yihiin waxaa kaloo isweydiiyey sidee qof muslim sheeganaya u suuradaystay oo dihnigiisa ee maskaxdiisa u geliyey قف با قف عابدية قف مسلمة قف كلو مسلمة عابدية درجة دون بها جاري سلو قف مسلمة وقف كري قف وحاو دعي كرابا مسلمة وعابدية شيخ سبحان الله وفهم در هذا هو كبت بادين شيخ خاسي المانطي كو حان تم ميتدا دوس عرب كو ذا كبت بادين قار كو نحريس البيان وحيس كده جيان حوغا إني نحريس قلبك وغجرتو كاسي اللي ين هدى عابد دونان صوفيادو هدى بركيسان سان مركلا صار يو بركة وحي تاي يا عبادة وحي تاي ما فهم سنة عبادة وحي تاي ما فهم سنة شيخ أنا شيخ دت كبر إلهي ولا غحرمه شيخ دت كبر الدنيا لا جزاهيده شيخ دت كبر إني قفل بالله لا بحرناده شيخ قلبي جدت ك صاف جري أيوه أقول تانو لا يها أيده هدنا أنت كأخر يوم كان في هل كسان كدري ميا خير كإلهي الدون كيسان سودح دقي كي سبحانه وتعالى لكن مع الأسف

كلي ذاتك عن ذي لا أقول أعوذ برب الناس أخرستا وسواس شيدام بايدا حيستا نبي محمد وح شجع ومد يسنو سشرك وقعب سنة إلا الدنيا إني كتر تمان مية الدنيا إني كقعب سنة أنت الله يدين فرا كتر تنتار سكول ليسا تي بعد عضي تي بعد عضي والنبي كقعب سنة يوم مد يسنا كل عضه وكول أول سنة أيو صمين يا مت كسان تي النبي قو مد وقع من أها وإلى هي وكرسوني داسية جرانتين كاس نوحي لي ينضك بقى كل عضي ajaaibka dadka waaraiba dadala naariisto samir iy ima helkiisaaasiiy akarka muslimiinta maanta waau ducaynaya isagabaala hadalhaya malaayinta umaaoeaaoaadad arka laaaemamadaas inaan dhaho oo aan uga tacsiyeyo muslimiinta ummadeena caalimkaas weyn ee dhintay e fiiga yo diinta islaamka aad iy aa ambaarsana kutubt qore waakami ahaaiaa وهذا لو تركي من إنجليز سوى حيلين يا لو تركي ما يصدق المغلي أو كور رما يا طلاقة صدق هذا نبى حاس كيسير صدق طلاقة سيد واضح لك تخلف كتاعه قارو علماء حيلين وحبك كوري قارو حيلين واقس راح يصنع تسوى كعده ما تخلص ما كتابه كقري عد يعني اللي ذا إياه ولا دون ما كا إن شاء الله تعالى أنا يعني قاعد دون كتاب صار كتب, كتب تاسع ورجينا بارك الله فيكم